بسم الله وكفى إخيار وحان أغسر نقضي استوديا وربعين تا اسم سي سي وين بقى الله ويراري حالتنا ويكر كاري سامال أدك بي مريسا وركنا هداي لايف بان معني إذي سي لكن معني هوضة أردن والا صو ويراري قف ماركي سي معني أن أرك كري منجرو لايف كي أدى عن كبحين وحاوي ومقيا هوضة إلاي حدو كمقيا ما دام اللايف كهود وكما قي هي وقصو النقد هذا بكاس دجال علوس بان لو قصو قاضي سداد اكتهين صدم دقيق كوربان لايف صوغلي هود لو قوني هدو صو النقد انا ما غرانايو لكن حالته وي كلشاي هذا وركي هذا ان ايدين شيغي ايان كو خلينايا هود مدحوينها صوماليا مدن حسن شيخ محمود دولديسي يا عبد العزيز لفته غرين دولديسي ميلان وي كلا غورين maanta laba diyuuradood oo ciidamo lagu raray hub lagu raray ayaa magaalada baydhabo loo diray diyaarad kamid ah makicin diyaarada kalena waxa weeye hawada intay ku jirtay waa la soo celiyay lafta gareen amar buu ku dhiibay hal celiyo yiri diyaaradaas hadda diyaaradii waxay fadhiyaan airportka aadan cabda international airport magaalada muqdisho ayay fadhiyaan waxa loogu marmarsiyooday lafta gareen in hubki حق أي ولا هيد ستيت كميلان لو قاد أيو أو ماركي سمعني إذا ما أي أجينا يعني لكن حسن شيخ محمود يتيم كيس دم جديد وحي كود درس دين دت هويسن أو هويسن أو فتقلت إيه فوضى كسة مين أي مجال هذا بيدبو أو هذا حرون وا كرن كميلان ديار دي كوباد ماركي كعدي lafta gareen amar buu dhiibay madaxweynaha qaranka Mailand hawada lagu halaga celiyo yiri hawada laga soo celiyay airport ay ku soo noqotay mid kalena hadda ayay iyaduna airport ka fadhidaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud duulan qaawan ayuu ku qaaday qaranka Mailand laakiin waxa jooga Mailand dad feejigan oo hadda soo jeeda oo sidii hore aan ahayn sida caadada ay tahay dawladda federaalka saraakiil bay leedahay wasiiray leedahay hadii hub la wareejinaayo dad baa u qaabilsan nidaam baa jira dawladda Mailand hadii hub la wareejinaayo nidaam baa jira dad baa u qaabilsan ma waanay reer Mailand dadka hubka la wareegi lahaa aysan u soo dirsan karin iyagu aysan xamar ka qaadan karin capability-ga ama awooda macnaheedu hubka ay kula wareegan malahan miya ma dad loo turjumaa ciyaartu waa la isku fahmay Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye wuxuu rabay inuu ka faa'iideysto maadaama beesha caalamka ay baydhabo ama state kan ay u guureyso in uu burburiyo oo markayse uu qabsado qarankan maalmo koor baan live idin ku sheegney in baydhabo duulan lagu qaaday duulankaasi uu fashilmay ayaan idin sheegney saraakiisha in la kala bedelay lafta gareen oo hawl ku maqan oo taliyaha qaybta lixdamaad ninka mareexan damo jadiid ay ku shaqeysanayaan General Sanka oo shidaalkii gatay saadkii gatay inuu sidaa sameeyay in markaysa malaaqiyada lacag loo diray la furfuray in Xasan Sheekh Maxamuud namimnimo uu ka shaqeeyay Uganda intuu joogay Ingiriiska uu ku diray reer Mailand uu yiri waxa rabtiin anaa idin sameynayee macnaa ka goosta 300 askari macnaa mushaarka aad siisan $2,600 askari waa tii $100,000 Ingiriiska bisha oo koow ah si ay ciidamada u niyad jabaan si co-accident ah loo kala tago macnaheedu lacagta looga goostay laakiin alxamdulillaah isla markeena Turkiga meesha uu tagay 30 diyaaradood ugu yaraan beesha caalamka ay meeshaas tageen go'aan ay ku gaareen in ay soo degaan magaalada Baydhabo maantana Cabdi Axiis lafta gareen dhulkii dadweynaha waxaan dhilaa ama dawladda ay lahayd uu kor meeray taasoo ka dhigan ama loo badinayo in international community-ga meelihii la kala dejin lahaa macnii uu sahminayo dhul ballaaran qolba meeshii la dejin lahaa hadaba macnii Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasi uu sameeyay ayaa maanta fashilantay haddana airport-ka ayay fadhiyaan diyaaradahi ee aadan cabda international airport lafta gareenna waa u diiday wax noo soo gali kara mar hal hal xibin oo ka tirsan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud kama soo degi karto yiri qaranka Mailand dhul cir bad iyo dhul marka macnaheedu waa la kala guuray maalmo koor baan ku sheegayay laba toddobaad ama toddobaad gudahiisi
dawladda xasan iyo state ka mailand in war culus bay dhaba uu ka soo bixi doono ay kala guuri doonaan waxa xusid mudan khiyaano wariga ha sameeynin hadii adiga dulmi ay sameysid waxa weey inuu kugu soo noqonaayo u badi waxaan sidaas u leeyahay madaxweynaha uganda tagay oo ma arkaysay ingiriiska dadkii madaxda u ahaa uu ku diray uu macni dulmiyay reer mailand ya si qabiilnimo uu rabo inuu ku qabsado dhulkooda uu raaciyaal uga dhigo laba maalmood kadib ingiriiskii iyaguna way u diideen dalkiisi inuu soo galo dalkooda inuu soo galo ingiriiskii way u diideen waxay ku dheheen musuq maasuq low weyn baa tahay ma noo imaanaysid taariikhda ingiriiska inay gashana waa khalad qof sidaada oo kale musuq maasuq u wasaqaysan oo nidaam xumo iyo ma arkaysay iska dabowreeg iyo dil iyo dhac macnihi kursi ku soo fuulay dhiig ka qubanaya macnihii dilaaga aamusan ah we don't want ma doonayno in ma arkaysay dalkeen u yimi waa la kansalay bal fiiri shalay ingiriiska ayuu macnihii u namiimay reer mailand oo ku diray dulmiyuu sameeyey dulmiga inuusan soo raagin bani aadamka waxaan u sheegaa walaalayaaloo dulmi iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan in two days laba maalmood gudahooda ingiriiskii uu ku diray reer mailand ingiriiska iyaguna waxay dhaheen xataa dalkeena ma imaanaysid xasan sheekh maxamuud laba jabaa ku dhacay diyaaradahan markay tagaan wuxuu rabay inuu isaga ka daba tago uu yidhahdo fawdo la sameeyo bay dhabo aniga madaxweyne anaa xalinaya inuu dhaho laakiin labada jabay oo ku dhacay waxaa weeye ingiriiskii uu raxaweyn ku diray laba maalmood kadib ingiriiskii way u diideen berri waayo caleemasaarka boqorka ilaahay baa boqora maanta inuu joogay ahayd waa jab jabkan labaadna waxaa weeye baydhabo uu rabay inuu diyaaradahan u diro una ka daba baxo yaa iyadana jab kale waayo maanta laba jab buu joogaa xasan sheekh maxamuud waa khiyaanada uu sameeyey daraaddeed bal u fiirso khiyaanada intay la eg tahay ilaahayna siduu uga falcelinayay bal fiiri ilaahay wax walbuu ogyahay marka isku soo wada duub xasan sheekh maxamuud xaalkiisa meeshaasuu marayaa baydhabana way kala guureen haddaama kuu sheegaya hal xibin oo dowladda ka tirsan kama soo degaya layidhi sidoo kalena macnihii lafta gareen iyo maamulka kismaayo joogana waa la ysku xirayaan ku dhahay guudlaawe iyo waxaa lasoo wadaa deni qoorqoorna awlu safkaasi ku jiray xasan marka dagaalkiisa caddaaday sheekadiisu meel xun bay maraysaa ninkii la dhahayay mahad salaad oo isagana ku magacaaban taliyaha ciidamada niisa oo u dhashay reer weliye dheere ayaan la cayr habargidir oo isaguna taliyihii hore ee niisa faad yaasiin uu sheegay in isaga iyo ra-iisal wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble oo isaguna isku qabiil ay yihiin habargidir ay wada yihiin iyo ala cadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo mahadkaratay oo shabaab amiirka ah oo cayr ah inay wada shaqaystaan oo ikraan tahliil gabadhii gaal jeclay inay dileen taliya faad yaasiin uu sheegay maantay waxaa lagu toogan gaaray checkpointiga koowaad ee xarunta xalane waxaa dili gaadhay amisom waa uu cararay digniin baa la siiyey xasan sheekh maxamuud waxaa lagu yidhi ninkan maalin dambe haddii meel aan ka ag dhownahay aan ku aragno aragtida ayaan ku tooganaynaa haddaad ceshan lahayd haddii macni aadan ceshan lahayn aday kuu taallaa meel aan joogno haddii mahad salaad u yimaado waan tooganaynaa bay dhaheen admiska mahad salaad naftiisuu soo badbaadsaday maanta waa uu badbaaday ninkan waa ninkii baabuurteenna qarxiyey waayay dhaheen waa ninka macnihi caddayn aan ku hayno oo ma arkaysa baabuurteenna socda qarxiyey waa algagixisada lala dagaalamayaba waa kan sidaasi daraaddeed annaga meel aan ka ag dhownahay taliya nisaan uma naqaano waxaan u naqaanaa waaxid isaga iyo ma arkaysa kuwa duurka ku jira amiirada al-shabaab iyo isaga waa isku keen mid bay dhaheen horta mahad salaadna dilkaasuu ka badbaaday saacadihii ugu dambeeyey maantay magaalada muqdisho xaaladeedu way kacsan tahay dekedda magaalada muqdisho shalay iyo maantay wax alaaboo kasoo degay ma jiro qududuruuriga marka laga reebo maxaa yeelay dowladda xasan sheekh maxamuud boqolkiiba boqol ayay cashuurta ku kordhisay ganacsatada soomaaliyeed dekeddaasi muqdisho wixii laga soo dejiyo adduunyada lama arkin haddaad aragteenna ila wadaaga anigu ma ogi dal boqolkiiba boqol wax cashuuraaya taariikhda ma aynan arag macnihi dowladda xasan sheekh maxamuud iyo damujidiid baa bilowday cashuurtan la kordhiyaana bilowgeeda teeramkii hore ee xasan sheekh maxamuud bay ka soo bilaabatay waxay ka dhigan tahay marka dekedda inay haawanayso
hadalkii xasan sheekh maxmuud kulankii dadweyne uu dhahay wuxuu rabay kaliya inuu ku furfurto uu cadeeyo imaaraadka in dekedaha iyo dalka uu u dhiibay kaliya taasoo afka ku ballaariyay haddana waxaa cad in dekeda muqdisho laga burin rabo ganacsatada soomaaliyeed dalka laga burin rabo laga eryi rabo markaas kadib imaaraadka markay gacanta ku dhigaan markaas kadib xoogoo haddaan cashuurtii khafiifinay la dhihi rabo marka imaaraadka gacanta loo geliyo dekeda taasoo ka dhigan in dalkii imaaraad la wareegay laakiin ganacsatada soomaaliyeed meel walbay alaab kala soo degi karaan haddii dekedii muqdisho lagu macnihi lagu kala baxo dekedo kale ay aadi karaan dekeda markay aadi karaan oo la furaayo dekeda baraway aadi karaan ee mainland oo la furaayo dekeda kismaayo mainland oo macnihi imaaraadkan haddii macnihi laga durkiyo turkida iyo ay ku socoto etoobiyaanka ayay aadi karaan dekedo kaloo macmal ay aadi karaan oo ma arkaysa macnihi galguduud iyo macnihi hirshabeelle ku yaalla marka meel walbay aadi karaan laakiin macnaheedu waxa weeye annagaa meeshaan la wareegnay cid kale wax ma soo dejinayso annagaana dowlad ah dalkiina waan gadannay sidaasay u eg tahay xaaladda muqdisho masalana aad bay u kacsan tahay toddoba jugna eraboorka agtiisa way ka yeeraysay dhankaasi laakiin ma ogin waxay yihiin macnihi ma tababarbaa macnihi baroobaa ma idon know